xubnaha golaha wasiirada dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isbaax wanaagsan, maalin wanaagsan. Inta aynaan shirka furanin, waxaan doonaynaa maanta inalama joogaan marti sharaftii waa ergadii oo keliya. Marka dadka xagga u dambaysa fadhiya, waxaan doonaynaa inay soo dhowaadaan oo kuraasida bannaan ee xaggan hore yimaadaan. Waxaynu geli doonaa arrimihii xisbiga iyo doodihii iyo xeerkii. Waxaynu geli doonaa doorashooyinkii. Maanta waa maalin wanaagsan, inkastoo ay wax waliba si khayr leh noogu dhammaanayaan oo niyadsamida iyo wanaagga iyo kalsoonida iyo xisbi jacaylka aynu ku joognaa ay muujinayso. Waxaana samaynaysaan mifadlakum, hoolku wuu inagu filan yahay. Arrintii dardaaranka caafimaadka mar labaad waan idin xasuusinayaa, haddaa fursad heshaan kuraasida kala yara durkista, ha iloobina bahalka afxidhka ah ee afka lagu xidhan yahay. Arrinta dardaaranka caafimaadku waa muhiim. Kuraasidaa faraha badan leh, haddaa kala durki kartaan kala durka. Waxaa isku daydaan inaydaan afxidhka iloobin oo mar walba afxidhka aasidataan dadkiina isku dhadhawi. Intaa kadib waxaan doonaynaa maanta disipliinka shirka inaynu aad u ilaalino, sida aynu u fadhino iyo nidaamka aynu ilaalino, iyadoo aynu hadhowto shirku markuu furmo. Wixii labaad ee disipliinka habsami socodka shirka aynu isu sheegi doono. Imakase inta aynaan shirka furanin, waxaynu u sara kici doonaa heestii calanka. Isanimo kugusalani samousa.
آدي آدبا أمهات سنتين برنامجك أما هاوشا إنو مانتا قبانا إنو قفوال أو هلكن إرقيدة كميدهي وحو كوهايا قرالكي قعانتا أيو كوهايا واحد هاي ستالبا قرال أمدوية هاي جدول كاينو كشاقين إنو يسيد أيو كالهر ريان ككلنا ويهي حيركا أينو إيمكا قدقالي دون نمر دو إيو أو سيدا تدفر بضان أن واحد دوني أين أفريستان هاوشي وي نوبل آميسا إنتا أين أن مركا شركة فرين واحد دوني إنينو واحد دوني أينينو كسو دوينو شيخ خليل وسيركا وقافتا وينو أخريا آيادها قرانكا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ولله يا آيات كنا آخر السنة وسورة الحشر قدام بيا إلهي سبحانه وتعالى وحكواننا يا أمة المسلمين تا إذا كمؤمنين تلكم يتكنا هاي إن الإله كعبر صنو وأين أفير صنو ما أنت يوم القيامة بريتها وحين هرم صن لهين إلهي سبحانه وتعالى وله ليه هاي dad iyo muuminiintii Alla ka cabsada oo ka fikira oo qof waliba waanu hoos u eega wuxuu barito hormarsaday ee amal saaliha wuxuu ka dhigay Ilaahay yowmal qiyaamaha barito ayuu Ilaahay ka dhigay si wax bariyo dhaw Ilaahay nooga dhigay inna Allaha khabirun bima ta'malun Ilaahay uu ka warhaya waxa samaynaysaan ya amalkiina wala takunu hanqanina kalladina nasu Allaha fa ansahum anfusahum أولئك هم الفاسقون هكما من نقولنا كوا يجو إلهي سبحانه وتعالى إلا وي أمر كيسي كتغي أيدي دي أيل وي كواس هم نقولنا فأنساهم أنفسهم إلهي نحكو عقابي إنو نفتو دي دنتو دي قرنسين وي سبحانه وتعالى مركا إلهي إلا لنو دنتين يتلدين إلهي نوتو سنين قرنسين يا كواس واكو كوعان كايالي فاسقون واكو فاسقين تاه أمر كإلهي أنقاذني نكبحي كدحبحي إلهي أمر كيسي إلهي حلي يهي مسنا لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون مسنا كو نار أو صاحب نار صاحب النقضي يكو تنذ قليا كو تنذ قليا الليباني
oo barwaaqoobo fawzi ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu markaa ina xasuusinaya jamaadka iyo waxan aan noolaha ahayn buuraha kale ah in dareen leeyihiin ilaahay wuxuu sheegtay aayadan akhriina waxa ka mid ahayd inuu ilaahay yidhi amaanada waxaan u bandhigay samagooyinka iyo arlada ayaan u bandhigay markaasay ka baqeen markaasay qaadi kari mayno xilkaa gudan kari mayno xilka ilaahay alla ka cabsiga gudan kari mayno xilka yacni amarka ilaahay aanu fulino gudan kari mayno awood ma lihin laakiin aadama qaatay wa xamalaha alinsaanu innahu kaana dalmuman jahuula jaahilnimo iyo dulmi baa ka keentay inuu caynkaa yeelo insaankii baa qaatay halkan maanta aayaddan ilaahay wuxuu ku leeyahay low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal haddaan ku soo dejin lahayn qur'aankan iyo kitaabkan qur'aanka ah buur haddaan ku soo dejin lahaa iyagoo maan uguma talagelinay laakiin dadkan ugu talagalay haddaan buur kusoo dejin lahaa la ra'aytu buurtii khaashican mutasaddican min khashyati illah buurtii oo cabsanaysa oo ilaahay u khushuucsan oo dildilaacaysa cabsi ilaahay dartii u dildilaacaysa buurihii baa dildilaacaya qowlkan kariimka ilaahay ayay ka baqayaan rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo inooga warramaya naftiisa inuu nabaro iyo magacaysa wan wanaagsan huwa allaahu alladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu lgaybi waashahaada ilaahay subxaana wa tacaala allaha weeye aan ilaah kale xaq lagu caabuday jir isaga mugayaane caalimu lgaybi waashahaada ilaah ka warhaya waxaa muuqday waxaan muuqan ilaah ka warhaya huwa araxmaanu araxiim isagaa naxariis badan oo muminiinta adduunka ugu naxariista aakhirana si gaara muminiinta ugu naxariista adduunyada naxariis way ballaaratay wasicad kulla shay ilaahay naxariistiisu wax kasta way kaafisay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay magacyadaasan leeyahay haddana uu ku celiyey huwa allaahu ilaaha xaq lagu caabudaa alladii ka weeye laa ilaaha ilaa huwa ilaah xaq lagu caabudaanu jiri isaga mooyaane almaliku alquduus ilaahka ah ee wuxuu hantiyey ee mulkiyey alquduus ilaaha subxaana wa tacala ka hufan xumo oo dhan ka hufan ee muqadaska ah ee la dhowro ee la ilaaliyo ee aan ceeb iyo nuqsaantoona lahayn alsalaam assalaam ilaaha nabadgelyada isagoo saaxiiba ummadda nabadgeliyey magaciisuna salaam nabadgeliye ay tahay isaguna dadka nabadgeliyey dadka nabad iyo wanaag iyo khayr ugu jooga almuhaymin ilaaha amarkiisu uu ku fulo wax walba oo ka sarreeya alcasiiz ilaaha qaalibka ah ka xoog weyn wax walba ka xooga weyn aljabbaar ilaaha ku dirqiya cid walba amarkiisa ku dirqiya ee qasab kaga dhiga inay fuliyaan almutakabbir ilaaha isagu weyneynta u saaxiibka ee isweyneeyey ee kibirka gaar u leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala subxaana allaahi cama yushrikuun ilaahay baa ka hufan wax alla waxay raacinayaan magacay khaldan iyo cidday siinayaan ilaahay baa subxaana wa tacala ka hufan ugu dambayntii ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay allaahu alkhaaliq huwa allaahu alkhaaliq ilaahay idin abuuray almusawir albaari ilaahay idin barbaadiyey idin abuuray cidla idinka abuuray almusawir ilaahay idin suuradda wanaagsan idin sameeyey lahu lasmaa lxusnaa magacyo wanaagsan isagaa iska yeeshaye yusabbixu lahu maa fi samaawaati walard cid wax kastoo adduunya ku nool amba noola ha noqdo amba ha noqdo waxaa nooleen ilaahay baa subxaanalaysanaya laakiin ma fahmayno tasbiixdooda ilahay ugu dambeynta waxa weyle huwa alcasiizu alxakiim ilaahay isagu qaalibka ah ee xikmadda u saaxiiba rabbi subxana wa tacala ka baqa oo magaciisa quruxda badan ku barya oo ilaahay ku barya magaciisa magacda qurux badan kugu bar ilaahu naga aqbal camalkaaga wanaagsan ilaahu danuubtoyna naga dhaaf ilaahu talada noo toosi ilaahay ummadda hoggaankeeda noo fududee yaa rabbi alcaalamiin ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu ilaahay shirka nabadii noogu dhammaystiro inuu ilaahay shirka nabadii noogu wado inuu ilaahay subxana wa iskeena fikran siiyo inuu ilaahay subxana wa tacala awoodda ee khayrka ilaahay na siiyey maanta inoo muujiyo ilahay waxaanu ka baryna subxana wa tacala dalkae dadkan baa ilaahay inuu barwaaqo iyo karaamo ilaahay uu siiyo wax alla waxaanu u baahan nahay ictiraafka u horeeyana inuu ilaahay subxana wa tacala gacmeen ilaahay soo geliyo wasala allahuma wasalim calaa sayidina maxamed wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu shukran ilaahay ha inagu anfaco xadiiska iyo aayadaha qur-aanka kariimka iyo tafsiirkaba haatan waxaynu geli doonaa inuu shirku inoo furmo maantana waxaa haysataan oo gacantiina ku haysataan labada qoraal ee aan hore u sheegay mid waa jadwalka aynu ku shaqayn doonno oo mid walba ay ku qoran tahay waqtiga uu soconayo iyo sida uu soconayo mid kalena waa kaxeerka oo muhiimi noo ah guddoomiyaha shirgudoonka cabdikariin
أو كم إذا تدكي لا ما يمكن يستعمل يا تدكي عطكوا أن مغنسا هاك عبنا سامركا شلي بالجسية كو كوجي قال الله خصو and وها وها مش كتشرتا and قد با هير كاسي واتو أخذن حالته and وحن هو إن سيدو إنت دور كقضب إيوح لقب دلي وحكب دل كيسو آنو سيدابا وحين وحينو وقت بدن يساعد بدن يسكيلو منو أما طوض أدقي باعي كاي من كرتوان كوكال صوناي أن عبد كرينو كميدا أن ستيديو تمن كان سنضوض بحسب حير كيسا تدكا فرا بدن يقع انت كوهي وحكا قريي أيا نودا دهن دونا لكن waxaan doonayaa inaan sheego nidaamka ay dooddu soconayso kaliya waxaanu ilaalinaynaa waqtiga waxaanu ilaalinaynaa taaynu ilaa shalay ku amaananahay oo ah discipline waa inaanu ka kacu jirin ee la fadhiya buuq uma baahnin waxaanu u baahanahay wax aad xaq u leedahay oo ah marka doodda la furo inaad gacanta taagto oo dabadeedna codka lagu siiyo waqtiga lagu siiyay ee aad doodaada ku sheegaysaa kama badna 2 minit waxa aad ka hadli tusaano wax lagu fasaxay oo qura wax ka baxsan ka hadline waxa marka laga hadlayo oo kaliya ka hadal waxaan idin sheegaynaa sida uu ku tartarmay gudoomiyuhu aan ku shaqeynayno xeerka xisbiguna yahay waxa weeye sidii halkan aynu ku go'aamino ayuu noqonaya xeerka rasmiga ee xisbigu marka inagu degan oo aan madaxeena tashuush ku jirin ayaynu galeena barnaamijkeena waqtiguna inoo ilaaliyo waa qali haya ya abdulkarim bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi wa salaatu wa salaamu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam waxaan jeclaan lahaa socodka madasha dhexdeeda in la yareeyo hadalkana la yareeyo waxaan maanta gelinaa waxyaalihii ugu xasaasisnaa baynu geli doonaa jadwalka waxba ka yara khaldan oo dadku wada dareemaya marka habka wax u socdaan baynu ku sixi doonaa Ilaahay ka dhigo waxaanu la idin qaybiyay qodob xeerka kamid wax ka bedel lagu sameeyay sida uu sheegay Cabdullaahi Daahir hadalkaanu idin siin doonaa waxaan u jecelahay qodob laga hadlay cidi ku cida ka hadli doonta inay isagu sheekeyn garayso ee wax cusub inuu ka hadlo waxaan u jecelahay dooda waqtigeedu inaanay badan oo qofku waqti dheer aanu hadlin nuxurkiisa oo la fahmayo uun inuu yiraahdo qodobkaas ay ila tahay in sida loo bedelo ama qodobka in sida laga dhigo marka hadalkaan uu siin doono hadii Ilaahay ka dhigo gacanta la taagaya waxaan u siin doonaa qofof baan idin siin doonaa hadalkuna iyo inagu badan insha Allah Shuaib Umar Shuaib warsiya dadku haysay ma qarba xagga jiree adeer de xagga la isla taaga bahala isla taaga saf walba mid isla taaga بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وحن سلام يا شرقدونك يرغوينك يا مدحوينه يا مدحوينه كحيينك حسبك كل ميه دوده دي وحي كسابسنت اي وانا اقري قودبدا وككوبيه خيركو افكا افكا سلو انيغو ان كفايديسنيا جانس كيرليسيي وحا دوده دي كسابسنت اي قودبك 72 دي غلوه دخه حسبك waxaan ka hadlayaa waxa weey golaha dhexe xisbiga markii hore waxa 218 imika waxa laga soo dhigay waa 203 marka loo geeyo 303 xubnood oo ka imanaya gobolada 15 oo ku daray gudoomiyuhu iyo 53 kaayda waa 203 weey waxay is dheeriyeen waxa weeyaan dhowr iyo toddobaatan waxay doodeed ku saabsan tahay qaba in sidii si hore
loo daayo sababtuna waxa weeye sababtuna waxa weeye waxaan u baahanahay marka la doonayo in la yareeyo golaha dhexe in lagu golaha dhexe waxa laga rabaa subscription ay bixiyaan iyo dad xisbiguba markaan waxaan qabaa in loo dhimo oo qofku lagula xisaabtamo golodhexnimadiisa wuxuu qabanayo oo sidaa uu dabeetana gobol waliba uu ku soo xuli karo hadhow lagu soo saari karo maxaa subscription bixiyey laakiin sidan aan qabaa maadaama inaan xusbi xaakimka inay dadku qaarkood conflict inagu abuurno marka waxaan qabaa in sidiisa hore anagu lagu daayo qodobada kalena saasi laag maa insha allahu waxba waaya cumar shaciib aad iyo aad buu mahadsan yahay maxamed xuseen muwaadinka بسم الله الرحمن الرحيم شيرويناها وان سلام يا قدقي قبان قابضان وان بوغادين يا هوشي هاي سوق ابتين لبقى قضب وفر سماهان ان شايل هاينا وحكاير هذا مدوحة ويان قضب كستحد اللاباتانات كتاريستا وحي كتها لبقى افراد حوك هيا قودة حسبك waxa magacaabistiisa iyo xaqiiqadistiisa leh gudoomiyaha xisbiga waxaan ansixinaya golaha dhexe joogsi intaas sideedan ku raacsanahay hayeeshe inta ka dambaysa oo oranaysa sidoo kale waxa xilka qaadistiisa iyo soo jeedintiisa soo jeedin kara 1/3 golaha dhexa ee xisbiga waxaan ogolaanayaa kala badh arintaas oo farsama ahaan waxa ay la muuqataa in aanay qumanayn waayo xilka qaadista iyo magacaabistu way cadahay waxay ka dhigan tahay tan oo kale haddii aan ilaahno xilalka madaxweynuhu magacaabo ee golaha wakiiladu aan sixiyo golaha wakiilada xilka ka qaadi kara farsama ahaan golaha dhexe wuxuu xilka qaadi karaa cidii uu dhexdiisa ka doorto sida gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha marka farsama ahaan taasu way ila qaldan tahay qodobka labaad ee farsama ahaan isagana aan jecelahay inaan saxo waxa weeyaan guddiga fulinta waxaa lagu sheegay halkan ama xeerkii hore ku qorayd inuu yeelanayo 12 xoghaye qaabdhismeedkaasi wuxuu eegayahay qaabdhismeedka xisbiyada mucaaradka ah innaga xoghayaha difaaca iyo ka hawada iyo ka arrimaha dabadda iyo arrimahaasoo dhan waxaa inoo haya golaha wasiirada waa xisbil xaakim sida awgeed waxaan ku soo koobi lahaa 12 xoghaye 12 xoghaye in laga soo reebo xoghayaha arrimaha dhalinyarada xoghayaha arrimaha haweenka xoghayaha abaabulka iyo xoghayaha dhaqaalaha afartaas oo kaliya lagu soo koobay xoghayeyaasha asalaamu calaykum waayahay way idin siin doonaa qodobka dambe ayaan doonayaa in yar inaan yara saxo dee waa nin in badan xildhibaanada kusoo jiro qarsashaas unbuu inagu noqdo waa runtii wax dee macno lehna uu soo jeediyey qodobka guddida fulinta sida loo bedelay waxay ku qoran tahay xilalka guddida fulinta 12 xogeey meesha waa laga saaray xilalka kuma jiraan waxa loo bedelay xilalka waxa loo magacaabayaa hadba sida duruuftu ay keento 12 xogeey markaa meesha kuma jiraan xilalku 12 xil meesha kuma jiraan waana filaya qoraalka dhinaca kale inay ku qoran tahay ninka calanka taagay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وسلامتهن قدوميها يا قدين قبن قابده وحن شعلهي ان ان راي ان حوجيو سفر سميسن يو سي شرعيه سنبا ان قودبكي اها تيرد ان حوغي ان سنترال كوميتيغا اما غولا دلا حسبيغا وحا كو قورن 313 بينو كدغني وينو ككعني تيردي هوري اي اهي ان 200 كي دهراتك وحن ادكينيا in anoo sifar samaysan iyo si sharciyeysan baa u eegaya in aynu tirada u deyno tiradii ay ahaan jirtay golaha dhexe ee xisbigu
oo ku caana maalay sanadadii hore la tagay ku guuleystay anoo u riisan gareynaya sida tan number 1 waxaan ognahay golaha dhexe ee xisbigu ee halkan aan ku dooranayna inuu yahay golaha ugu muhiimsan ee ugu khayrka badan ee ugu sharaf badan for the next 5 years ee xisbiga talada gacanta haya ku hayn doona haddii ee subhanahu wa ta'ala ka dhigo anoo eegaya oo u eegaya in siyaasadda guud ee xisbigu ay tahay in uu xisbigu noqdo muraayad la iska wada arko oo deegaamada dalka Soomaaliland oo dhan ay iska daawadaan sidoo aynu ku caanamaalayno hore ugu gudbinay kamid tahay gudoomiyaha kuxeenka koowaad gudoomiyaha kuxeenka labaad gudoomiyaha saddexaad gudoomiyaha kuxeenka afraad intaaba farsamo ayaa loo sameeyay ah in la isku arko ay dadku isku arkaan sidoo kale ayay golaha dhexe ee xisbiguna uu la mid yahay in ay beelaha iyo deegaamada reer Soomaaliland iska daawadaan iska arkaan 2 waxa uu leeyahay faa'iido fara badan maadaama aan doono xisbiga inaan hadkeyno maadaama aan doono xisbiga inaan tayeyno maadaama aan doono xisbigu inuu noqdo xisbi hana qaada in ay dhaqaale soo kordhin karaan sida badan dadka laana membershipku waa inuu ahaado san adkeynayo jecel inaynu ugu dhaqano membershipka qofka ay u doorinayo waa inuu noqdo qof income iyo xoolo soo gelin kara xisbiga joogta ah oo monthly oo bil ah taa waxaan qabanaa inuu uga faa'iideysan karo tikale inuu uga faa'iideysan karo iyadana waxa weeye iyadoo meesha madan taariikhdeena waxaan ku guuleysanay labadii arimood labadii gole labadii 25 sano ee u jiray imiga xisbiganima golaha dhexe golaha wuxuu ahaa golo sal ballaar ah oo ballaaran kumaynu khasaarin ma fahmin reason aynu u yareyno ma fahmin reason aynu dib ugu guranno ma fahmin reason halka uu kana maga waxaan oran lahaa aynu gudoomiye adkeyno oo aynu tayeyno xisbiga laakiin tirada waxay kamid tahay waxyaalaha aynu ku adkeyneyno waxyaalaha aynu ku tayeyneyno waxyaalaha aynu ku xoojineyno nambarka faraha badan ayaanu ku samaynaa waxaan soo jeedinayaa in tiradii hore ee kalfad ee golihii hore uu ahaa sida loo kordhiyo qodobka kale isna ku daraya gudoomiye iyadana mudan inaan ka sheego waxa jirta golaha dhexe ka waxa ku jiray waa ka dhantay xildhibaan ma filayaa ablaha inanta halka gacanta ka taageysa inanta marada madow halka gacanta ka taagtay inanta istaagtay si qof waliba magaciisa ha sheego marka hore ku bilaabo bismillaahi raxmaani raxiim salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaat waan salaamayaa madaxweynaha madaxweynaha ku-xigeenka iyo madaxda qaranka dhammaan shirgudoonka iyo ergooyinka dhammaantood waan salaamayaa su-aashaydu magacaygu waa luul xasan mataan su-aashaydu waxay tahay waxaan weydiinayaa shirgudoonka xeerkani haba yaraatee dumarka uu daadifeeyey waayo darfi la darif waxa tiraahdeen golaha dhexe waxa soo geliyay 20 dumar ah laf dhabarta xisbiguna waa dumarka waxa weeye haddana laf dhabarta xisbiguna waa dumarka iyo dhalinyarada dhalinyaradana 10 iyo tiraahdeen qurbajooga 15 waxaan codsan lahayn intaas in laga kordhiyo mid kale hoggaanka sare dhamaan waa rag kuma jiraan wax dumar ah de kuraasada idinku ma iska fuur yeelay xisbigana waa idin la leenahay waxaan doonaynaa inay dumar ku soo galaan hal cadeeyo 25 fulinta ku qoran dumarku cod inta ay ku leeyihiin inta dumar xubnood ay ku leeyihiin in la cadeeyo baan jecelahay su'aashayda aan u dambaysan weydiinayaa shirgudoonka waxa weeyaan waxa jiray xeerkan hortiyay doorashadii madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay garabyo badan ayaa ku soo biiray xisbiga kulmiye heshiisii lala galay garabyada waxay ahaayeen golaha dhexe in dad lagu dari doono fulinta in lagu dari doono ma ka qayb yihiin barnaamijkan mana ku jiraan garabyadii heshiisadii ballanqaadyadii bariga la wada galay السلام يا شركه السلام عليكم ورحمه الله وهي هي بسم الله الرحمن الرحيم وحن جعلان لها قضبكا ان تيرده كهدليا ولاغا هدلي عيد وح كدوان هيسا حدي اي جيرته قضبكا قضبكا اننا كرفن قضبكا اننا كرفن قضبده كلا ولاغا هدلي كرا مركا قضبكا سو اسغو انوغا فخدمو دودا انو انوغو انوغو سي دهران اسغا عود بان جلينيا اسغا اينو هرتي مكو عود جلينينا واي وينو غ دهرانيا alla soo tiriyo dadka meesha fadhiya
shaqaalaha madasho ha dhaqsado dadka ha tiriyo safafka qaybsada soo dedejiya gacanta fudaydiya safafka qaybsada si ay noogu fududaato afarta bolooge loo kala fadhiyo lababa mid ha soo tiriso lababa mid ha soo tiriso afar qaybood baa loo kala fadhiyaa dadku haa waxaan idin arkayaa idinkoo bolooog keliya wada tirinaya dhammaantiin laba u daaya laba kalena bolooga kale bolooog bolooog qolada tirada wadaa gacanta ha fudaydiso fadlan waa dhanta soo durka
waayahay tiradii way soo dhammaatay aan isdhegaysanno inta aynaan codka gelin qodobka ah luul xasan mataan laba su-aalood oo ayna weydiisay oo ah dumarka jawaabteedu waxa weeye xeerkan cusub ee wax ka beddelka iminka lagu sameeyey aad haysaan waxaa ku qoran waxay leeyihiin 20% khasab ah oo aan laga qabanaynin gobolla ilaa ay ku soo daraan dumarka ah waxaan filayaa tirada golaha dhexe inay 50% inay noqon doonaan baan filayaa marka waa ogaanaysaan gobolladu markay keenayaan tirada magacyada golaha dhexe haddaan tiradii dumar ee la raaciya aanay ku jirin inaan laga qabanaynin markhaatikahaada imakaba idinku haddaanu ku qabanana kiiska nagu qaada taasi waa dumarka ururadii dadkii xisbiyada kale ka yimi ee xisbiga ku soo biiray wax ma loo qoondeeyey luuley haa golaha dhexese maaha halkan way fadhiyaan iminka iyagoo kulmiye weynaa bay fadhiyaan rag iyo dumarba iyagoo wasiiraa bay fadhiyaan iyagoo xilal kale ka haya bay fadhiyaan iminka kulmiye weynay ka mid yihiin maaha dad gaar oo gooni wax loo siinayo taana jawaabteedu waa taa miya su-aal kale jirtay halkan waxa fadhiyoon kulmiye hay ma kala le ururo ma kala le xisbiye ma kala le waa isku wasiiro waa isku agaasimayaal si walba waynu ugu wada jirnaa isku mid baynu nahay isku xaq bay isku xuquuq baynu leenahay waayahay codkii baynu qaadi doonaa hala diyaargaroobo tirada gobollada ka imanaysay marka hore ee aynu codka gelinaynaa waa 241 tirada gobollada ka imanaysay aynu codka gelinaynaa waa 241 markii hore waa 241 iminkana waa 313 soo jeedintani marka waxaynu kala codaynaynaa ma sidii hore ee 241kii baynu u daynaa mise 313 aynu ka dhignaa ayaynu kala codaynaynaa cidda qabta aynu u dayno siday iminka tahay oo ah 313 gacantaa taagto waa bal soo tiriya hala aamuso min fadli hala aamuso dee isku xisbuun baynu isku xun ba la doonayaaye ninba meel buu ka ega hala aamuso ilaa cid laga guulaysanaya ma jirtee waisla inagii uun cidda qabta 313 soo jeedinta cusuba in loo daayo gacantaa taagto aan isdhegaysanno ka kalena wuu ku xigayaha degdegina wuu ku xigaa ka kalena tiradii baa socotaa aan intaa sugno inamada way dhaqsada tirinayo way dhaqsada dee
gacan dhaqsada dee intaad tirinaysaan uma badna malaayo waa dhaqsada ergada taagtaagan ha fadhiisato ergada dadka dhex maraysa ha fadhiisato qulyaha shaqaalaha fadhiisiya ergada idin dhex maraysa cabdirasaaqow dhaqsada cabdirasaaqow waayahay cidda qabta in 244-kii hore ee gobollada laga soo xuli jiray sidoodii loo daayo war ma naga hadalay bade gaxan tahtag dhiga gacanta dhiga gacanta dhiga waayahay sidaasaynu ku qaadanaynaa waa unanimous weeye waayahay saynu brosijarka u dhammaystirno yaa ka aamusay yaa ka aamusay ma jirto waayahay tirada aynu haynaa waa siddeed boqol iyo lix ergey baa fadhiya 7-iyo-10 ayaa diiday ayaa ogolaaday soo jeedinta dambe sidii hore waxaa u codeeyey inay ahaato 789 erkey waayahay waa saasaynu kaasi ku ansaxay waxaase jira qodobo kale calawiikaadi qodobo kale oo xeerka ah oo sheegaya qof kasta oo golaha dhexe ahay inuu qadar qaadhaano oo bil walba laga rabo oo haddii uu bixin waayena uu xubinnimada xisbiga waaye xubinnimada gola dhexe waaye ku tala gala kaana iska kaalaya dambe xeerka si wacan baa laysu wada raacinayaa 6 bilood qofka bixin waaye waa out ku xisaabtama sii urursada iminka waaye waa 3 bilood waa 3 bilood sorry waa 3 bilood waa ku xisaabtamaysaan waaye kaasaasuu ku dhammaaday qodobka labaad waa qodobkii uu soo jeediyey maxamed xuseen oo ah xoghayaha guud markuu ka hadlayey waxa uu qorayaa qodobku xoghayaha guud ee xisbiga waxa magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa guddoomiyaha xisbiga waxaana ansixinaya golaha dhexe macnaha xilka qaadistiisa abisiisaba gola dhexe ansixinaya marka qayb kalea la socota oo maxamed wiidhaha laga reebo isagoo dhinac sharciga noogu eegay sidoo kale xilka qaadistiisa waxaa soo jeedin kara 3 meelood oo meel
حبناها قولها دحية حسبها وحنا وقولانا يا كالاباد ومد لغود رأي تراد قولها دحية حسبها يا مركب محمد يا فكر كوتا غيرسن كوتا غيرسن لو دايو حقايا قود حسبها وحما قادسيسا له قدوميا حسبها وحنا سحين يا قولها دحية هل كان لغو جوجيا يا قبا كعانت تاغا واي هاي تريا تريا وارتريا كرو هيا كرو هيا كاكو هالكاسي نو تري تريا مي وليدي انا قبل انت كل وليدي تاك تاك انت هذا شنينا قعنت ان مدو تيد كسو بخيا قعنت واتاغناتو هلكي مرت شرف تلفتي ارجع فديده بل حقنا يا ان مدي ما وهي هي اللي يردوا هاد اللي تشوها نقصته ويا هي ما كسو بحدين قيبت الضنباء يا قرال كسو تشيد انت sidoo kale waxa xilka qaadistiisa soo jeedin kara saddex meelood oo meel xubnaha golaha dhexe ee xisbiga waxaana ogolaanaya kala badh oo mid lagu daray tirada golaha dhexe ee xisbiga yaa taageeraya fikradaas oo aan ku celiyo waxa uu qoran yahay sidoo kale waxa xilka qaadisiisa soo jeedin kara saddex meelood oo meel tirada golaha dhexe waa soo jeedin waxaana ansixinaya tirada golaha dhexe kala badh mid lagu daray taaya ya taageer iyo fikrada soo jeedintaana soo tiriya
فرينتي عافمات كوان كوعلينينا مركله مجعين يا مجع عشر قدون كبو حنوقوم هن قينا ودحتال انت ترادو صعوتو دكتور عربيته يحبناها كلا يشقالها كشقينا يا أرنت عافماتك أرنت عافماتك هو مهم حوشا إنو قبان إنو دم بي مهم تاي نرشي مهم تاي من فضلكم ويسود الدودين أفحرك هاي لوبنا أفحرك هاي لوبنا دقم بين أولينا هاي إنو هذي أتشارس كمرنانو إنتا كالفوغان كرتان كالفوغادا انت كالفوغان كرتان كالفوغادا واي واي اي اي مدحوينها اي دادوك بمحد نذحرو وان حرانيا مركا وان حرانيا وحان كتر دار من اينا مرول با الى شطان او اكتر داشان انا اذا سالانتا هدو تو واتر داران كلاب مركا اينا دورشوين كجادنو مركا اي هنباليادو دعضو مركا ان هوبو ان تطبضني مدحوينا حكي سو سو دقاق دونان وحي ندوني ناني اوهو كان سناتان عيدا كإلالة مدحتو يد اوهو كان سما اذن كوا تعشنين مدحوينا سلانتان اسنو تعري انو ذي سلامو عيدا كإلالة نواجب كو ذي قدنيا مركا اذن كو كالطنبين سمين يا وحل دوني اينا فايلهان سكيو كشانو ساكو سلانتان اينا نسكرب يعين هاوشيني ترادا سعوتا هل كيبينو كوضانينا وهي قضب كان يسكي قبي قبي انو يا كاام مصي يا كاام مصي وهي هاي ايه كلاشر واي هي وحا سو جيدنتي اوغولاداي 507 وحا ديدي 804 وحا كاموسي 256 يادونو ساسي كوان صحداي سو جيدنتي ما دين با لا قاتاي واي اني يا ردبا سدغيسنو ساعد 19 كي قودبدا حساسيغا عيد ولبا دريمي سيره كواس با هايين وحي عن عود قلنا يا قطبنا كلا سو تشيدين تأنتوا ذا كلام مسيدو ذا إنه أدينا مسيد دود بينو كفرنا قف قفا مركا عيد لا سيدو ذا هلود ده يقع أنت أتكتو ويونانيموس ويونانيموس سيدو ذا هلود ده ينتي كلا هل قطبنا كتشرين هل قطبنا كتشرين شنيا طبعا حبنود أم دحوينا لسيجي توتالي وحول كيت كهلا قدرة وحلا سيجي يتشرين يقول مركا كيت كير راعي قضب ككله إيشنا ويحسوسيان قلده هو كان كويس بجوحويان وحكوتي ربنا صابض ويني قلاده حلك كم بالنقطان وحصوب حي دورشونين قبلاده كده عيان شقالة إني يهين مركا يجانا والله غير يا باي قلاده حي برا صابض التوسو قلاد ويا هاي هاي وين وين واحد سين صف كارد يا ربي مضحضة لهرمر رضو لهرمر وكذا ما الحمد لله رب العالمين حيركي وحنا قدا ما هذا يسوى ناكسن مرد وحنا قلي دونا هاوشينا قيبتي كلوين راعينينا
لما أنت واحد ديارنا هاي إن نقول النواجب كأن حسب النوا أو سلاين تا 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 تحير كأوردا ما يني أيه نتن كرنا أوردا ما يننا لكن ما دام عين وقت هرف ريسني واحد صار وير جاي مكانه ولدا فنانين تا سهر إليس وردتة وراح أقول لك عي هوشي بكوحكتا من فضلكم مركا عي دماتو وحينو بلابين هوشي كلا بالرفتي لما قارين وين اسود الرعين نامانتا وقت هورين دمدي تنقذين اينا او روحينا مركا ينانتا سي كبحضو وحينو بلابين هوشي كلا كل مية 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 كل
وأنو استحفظنا إن يرانا الشيطان ينص صاعيه أما بالرفتي وأنو دون إنه إن نقف كتبته وبحن شقالها يا هلك وكوكين يوحي عبس يوحي عونج سين لبضبع هذا وطوله إن مركات تبدأ بين وجلي دونا هوشي كلا وأنو يدنا راعين دونا وحن شعلة هاي انتا بالرفت وطان هاوشا كلاي ما عسلا انا عكلاي قيمها يو قيمها ينو فردداء قيمة وينة او قيمه وحا ينو فردداء حسبقه هكاين كيسي انا ينو مرلبات شرعينو ايا ينو دونينا مركا هكاين كيني دورنو هكاين كيني انا مرلبات دورنو ايا ينو دونينا مركا وحا شركة نحر كيسي يقب قبديسي وواتن واتن حركة يتن دور الشدة وحين دون إنين إنانو كالتقين دادك عاتيسي حقا تنبفرديي دبدا أوبا حيواي مقليسان سما عدا دبدا يالا وحان إذكا عدصان إنين سو حروتان انت يرين السشدة كما بضان إسو طبان منيت وأنت شراب كالايدين كاني كتب ما يسان يسان Show it on me.
arinta kale ee aan doonayay inaan idin sheego waxa weeye sidii aad qoraalka ku arkayseen soo jeedinta dambe ama ay ahaan jirtayba xisbiga iyo dhaqan uu leeyahay waxaa jiri jiray tiro gaar ah oo guddoomiyaha xisbigu hadii la yidhaahdo kayd buu haynayaa ama isaga ayaa xaq u leh inuu ku daro oo uu qorqoro guddoomiyaha xisbigu wuxuu codsaday in tirada isaga laga daayo oo uu la mid noqdo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga oo kale oo uu sidoodoo kale u dhaqmo cid tiro gaara yeelanaysaana aanay jirin arrinta kale ee uu iminka mar labaad ku celiyeyna waa arrintii khudbaddiisii shalay uu sida xoogga ah hablaha ama ugu hiilinayay oo mar labaad uu yidhi waa in la hubiyaa inuu gobol waliba tirada ku qoran meesha ee lagu amray oo haweenka ay ku leeyihiin golaha dhexe oo ku soo dara haddii aanu tiradaa ku soo darin gobolkaasi liiska laga qaban maayo
bulshada isku keenayo isaga kasbaday kalsoonida dadke kulmiyo wulida dhaqaalaha kobce kalin qaadayo kobka horumarku kor u qaadayo kulmiyaynune kor u qaadayo kulmiyaynune bulshada isku keenayo isaga kasbaday kalsoonida dadke kulmiyo ugu rida dhaqaalaha kobce kalin qaadayo kobka horumarku kor u qaadayo kulmiyaynune kor u qaadayo kulmiyaynune laamiyada koryaho korayo ilaa xidhi
dhalayse cilada ka duruma qolada caafimaadka dhakhaatiirtu waxay ka cabanaysaa sida ay u fadhido ergada in badan oo ka mid ah gaar ahaan kuwa inta dhexda fadhiya oo kuraasidu si isugu dhegdhegan yihiin isugu dhejiyey oo u wada fadhiya min fadlakum waxaa haysataan dhul fara badan oo idinka dambeeya oo faalala
dhulka faalalka laba kursiba labadii kursiba kursi bannaane ha u dhaheeyo caafimaadkiinay ku xidhan tahay waxaynu ilaalinaynaa caafimaadka dad waaweyn baa tihiin dhakhaatiirta iyo qolada caafimaadku waxay idinka codsanaysaa dad waaweyn baynu nahay inaynu qaadanno mas-uuliyadda oo aynan sidii dhallinyarada noqonin ama caruurta kala fogaada waa dardaaran qolada caafimaadku way nagu celcelisay بسم الله الرحمن الرحيم وي نودا ماضي وقتي نسشدو وحي نقلينا هاوشي مهم كهيد دورشدا قدوميها إيو حبناها كليه وقان كحسبقا قف والباء فريستو دقدقاقا هاتشو جيان رقدا ليرادا حقهين تا waxaanu ka codsanaynaa in ay iyaguna diyaar garoobaan inta safka dhexe taagan ergadan taagtaagan waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiisataan fadhiista waxaynu gelaynaa doorashadii dadka tirada badan ee dabada taagan ha soo galaan ergada dabadda taagan ha soo galaan codkii baa dhacaya doorashadii baa dhacaysa ha soo galaan mar kale ayaan ku celinayaa dardaaranka oo aan ka codsanaynaa madaxweynaha oo aanu ka codsanaynaa ergada marka doorashadu dhacdo salaanta hambalyada ah madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inaan isagu halkiisa ku ekaado oo uu joogo inta ay salaamayaan dadkana waxaanu ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta ilaalada madaxweynaha oo nabadgelyada ilaalinaysa iyo ragga talada dhakhaatiirta caafimaadku ay bixiyeen oo ay dadku qofqof u salaamaan oo aanay farxadda iyo caatifadu keenin inay shuruucdii caafimaadka aynu jabinno waxaan mar kale u mahadnaqaynaa ciidanka ilaa booliska ee nabadgelyada sugayey intii uu shirku socday oo dhan oo aan dareemayo intii aan arkayay bilayskii oo ilbaxnimo iyo aqoon ay ku korodhay oo aan arkayno dadka sida ay ula dhaqmayaan oo aynaan arag waa markii ugu horreysay dad faraha leh oo isu yimi iyo askar murmaysa aanan arkin waan ku hambalyaynayaa booliska waayahay bismi illaahi raxmaan iraxiim shirkii halkiisa ka sii wadanaynaa fadhiga hadda laasimo socodka la yareeyo waxaynu gelaynaa qodob ka mid ah qodobada xeerka xisbiga oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenada in shirweyne xisbi lagu doorto tii baynu hadda geli doonaa inta aynan gudagelin guddida qabanqaabada ee hore waxay soo martay oo howlaheeda ka mid ahaa diyaarinta wixii looga baahdo cidda u tartamaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada runtii way iska jiraan hadallo ah waa aroos waa cid baa loo tumayaa waxaa markhaati ka tihiin muddo inaynu ku celcelinaynay tartanku inuu furan yahay cid kasta oo ka mid a xubnaha xisbiga inuu u furan yahay xataa maaha golaha dhexe golaha dhexe musharaxiinta qudhoo u furan yahay musharax madaxweyne iyo ku-xigeenka unbaa golaha dhexe qofka golaha dhexe u furan yahay laakiin kani wuxuu furan yahay qof kasta oo xisbiga ka mid ah oo xubinka ah oo ergada shirweynaha ka mid ah waad ogeydeen muddaanu soo wadnay muddaanu u qabannay muddo bila baanu lahayn ha la soo xeraysto
وحي معلومات وحي لغة بهاي هي شروطها دباجية العقبة لو حري ويا وقتها هو روحه أنا قصوم مري وشركة هو مركي قصوم مري وين تكفى إذا شتا وحي قصوم مري شدا دراديد يضون عدنا اللقحين عدنا اللوديدين قف اللي بقى وترتمي كري قدومي حسبك قف اللي بقى وترتمي قدومي كفين كحسبك إيكو بعد قف اللي بقى وترتمي كري كلمات إيك صدحات إيك أفراد بقعد كحن الآن يجرين وحي قصوا أورين تضبح منوط أيا وترتمي أيا أنك النوك يعني وحان وقبه هني إيه شروطه قدوميها حسبك هل شخصي أيا نوك يعني عدو كلما ترتمي عد كالي أوكي أنت مجرين حتى عدو نكدد مجرين قدوميها كحيان ككوبات سيدو كالي قدوميها كحيان كاللبات سيدو كالي قدوميها كحيان كصدحات سيدو كالي قدوميها كحيان كأفراد فوحا صدون تي صدح قف وحا وريقن وريقين لباد وسو قدبي وشروطي سو بحي اللبا وحان أمهاتنا قينا إلهينا أبريانين وبركيو إلهينا أبريانين إف إي آخر بواناك حسبك سوء قلائي متكبضا سيئو مدحو وينك حينك مريد السومالي لان أتناسلي شرف بي أتهي كرام بي أتهي أبال حسبك سوء هيا بي أتهي أبال أينو وضحينا بي أتهي تاريخ حسب كلي بي أتهي ورقي هوري حسبك و قول الدجان بكسو بلابي إلى ما انتهى الكاسو توجا وحو قرطي إن عد كلام أنت ماشي بحسو أيو قرطي آدي أذبان مركل لو ما هذا قلنا لما أنت إن أنا ودت عينه إلى هاي إنه في آخره بركة يسقي إيه الكيسو بتكيسه شدة رادد وحى وترتمي هل كانوا صهري هل شخصي أو صهري ما شرتو عدي مكحل كان لورنا يا كتر تمايا dadkii hore shuruuda soo buuxiyay ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo kaliya umba halkan laga soo jeedinayo in loo codeeyo waynu gudageli doonaa gudoomiyaha xisbiga waxa ay soo sharaxay gudoomiyaha hore ee xisbiga ahna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland مودان موسى بيه عبدي أي سوش الرحي مركا وينو بلابينا عدة أقل إنو شنطة سنوات سوش عدة قدومية حسبك هذا مودان موسى بيه عبدي قعان تأتاكت سعافتو كامرادها كو قبطو هدو باقونو سيمن دونا حبال الشيكشيك دونا و ديغا غانتا ديغا غانتا ويوناني مسويي شنطة سنوات اي سو سوصودا غودوميا حزبغا وها اه مودان موسى بيه عبد اورن ماينو غودوميا كخينكا كوباد اي حزبغا وها اي سو سو شرحاي او اسنا نو كيناي شروطي سو بوخيي غودوميا كخينكي هوري اي كوباد مدن وزير محمد كاهن احمد محمد كاهن عده اوغول انو شنت سنوات سو سوده نوقده غدوميه كخين كوباد حزبغا غعانتا تاغت وايي دجيا واسيدو كلي وايوناني مسوي غدوميه كخينكا لبات waxa uu sharaxan oo isna shuruudi soo buuxiyay mudane ahmed abdi xuseen ahmed abdi dheere waye farista isaguna wayunani masuuli gudoomiye ku xigeenka afar saddexaad waxa uu sharaxan mudane xuseen aadan cade horena xilkan u hayay gacanta la taago waye farisa wasidoo kale isna gudoomiye kuxeenka afraad waxa uu sharaxan oo aan cid la sharaxnayn mudane wasiir maxamed xasan saacad saajin gacanta loo taago
ويا جعان تدقى هل كان واحد ينقولنا ما ذي مش قدومي يكفي جندي حس بقى لقب الأبا ما أنت وأي بيشو تهاي ليح بيش أكتوبر لبكون يلا باتن حس بقى كل مية وحي يا شيء عشان تي بيشة حس بقى كل مية وحي يا شيء الله فرشته وحي يا شيء مامل شخص نضوض عصب سي وادي دونا هدي له عفمت كجرسيو قدوميها كحجينك كوبات لبات صدحات يا أفراد وآه رجع هلك صوصا فن هلك فريا عدي دي عد كام مستمع دينا مشرتو وحى أنو ما هذا قن يركض هلك فريدا سيدا كرامة ذا إيش شرفت له احترام كله عدكو دوم موجية وحى نكود رينا بريتو شركو وصعنا يا وحلا سحين دونا حبنيه قلادحة وحن عصرا إن مرها دي إما كلا جرنا يا قلادحة سيدا ديجا مد أما قبلد أكل ليه يهين إن لا صاحله وادر دارا إن لا صاحله دد حسبيه هنا إن لا صاحله دد كي حسب قالوا يقاني إن لا صاحله dadka aan lagu aqoon boodboodka iyo duulduulka iyo socodka iyo maalinba xisbiga iska iibiyeen waxa kale oo aan ku dardaarmayna deegaan waliba uu garanayaa tirada uu leeyahay 100kiiba 20 buu ku dhufanaya oo hablo dumar ka soo dhigaya dumar lagama qaban doono yeynu gula soo lugoyn tirada la siiyay cidii dumarka loo qondeeyay aanay ku jirini yeynu gula soo habsaamin imkaba waye waxaan u dhigayay imkana oo afka gudoomiyaha iyo ku xigeenada xisbiga ku hadli doona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan u geyn doona بسم الله الرحمن الرحيم مانتا وحيرتها الشريبة وحدة سيدي محاكورة هذا تذكي هراء أدو هدي تريد ورديريو مانتا كلمة مهدا قمارو كعي أنوكا وكيرا دومي أكحيين ككوبات كالاباد كصدحات يا كافراد وحان أدي أدو مهدا قياه ergeden iyo bulshooyinka kulmiye oo muddo 18 sano aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo gudoomiyahooda intayda badani oo intaaba nagu dulqaatay naguna aaminay xilka xisbiga maantana xilka culusna saaray aad iyo aad baan u mahadnaqayaa ergeda iyo taageerasha kulmiye oo dhan hadii waad mahadsantihiin waana karaamaysan xil culus baan noo dhiibteen waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan hadaanu qaldanana saxdaanuna qabataan annaguna aan aduun qabsoono saasaynu xisbiga ku wadeena hawshiisa qodobka labaad kulmiye waa xisbi ballaaran waxa kaloo nala qabanaysaan xisbiyadu waa meel arin lagu gorfeynayo la iskaga hor imanayo raay kala duwan la mideynayo waxaan jecel lahay cid kasto oo raayiga wadata laga bata inay u dulqaadato oo u hoggaansato kulmiye badankiisu halku maray hadii kale kulmiye dhaba maaha haduu ka xanaaqo codka laga batay oo ka dudo kulmiye dhaba maaha anaga hadii uu wax naga tirsadana wuu xuleeyaa golaha dhexe mustanbeedkiisii taageerayaashii intuba ciddii wax qoosata inaynu waarino oo nu iswadano ku cara ku maqan imika iyo ku joogaba iyo ku caroon doonaba inay xeer noo ahaato xisbiga in la isku wado oo sidoo ahaadu qaranka ku hoggaamiyo oo ogaadaan taageerayaasha kulmiye
inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yiri inuu hoggaamiyo xisbiyadii kale oo jooga iyagoo qaran kale u turaaya inaynu taa ilaalinaa baa waajib oo la xusuusnaado. Mar waan ku dardaarmaya. Waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14-aad xeerka 14-aad iyo xeerka xisbigu dhisayaan inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee lay dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha kulmiya labadiiba waa la igu doortay waanan isu taagay. waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorashada dambe anoo oday ka haddii ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqon doono. taasina waa caddahay. xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashi aan u rajaynayaa, qaranku kalsoonidiina siiyey inay sii kordha mooye inaanay hoos u dhicin baan rajaynayaa. intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxay noo baahan nahay inaan iswadanno, isu waarino, kala garabsanno. duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan, duulduul iyo fudayd iyo cadho degdega waynu ka weynaanay. intaasaynu soo marray, xisbigu waa waaye arag. taasina waan ku dardaarmayaa. aad iyo aad baa mahadsantii. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. halkiina fadhiya madaxweynuhu wuxuu ma baxayo halkaasaa ku salaamaysaan, halkiisaasu joogayaa. laakiin bahashaa yaree arkada ah ee yalowga ah ayaa lagu soo faylayaa, dariiqaasaa la soo marayaa. magiciinna anigoo ku hadlaya, min fadlakum ilaalada aqbala. arkada yalowga ah baa lagu soo faylayaa. dhinacan xaggan hore cidi kama tegi karto, xagga hore cidi kama tegi karto. war jooj waryaha saxaafadda dib u baxa, saxaafadda dib u baxa. wasiirada nidaamka ilaaliya, wasiiradu iyagu ha dhaafaan meesha. wasiiradu ha ka daayaan cidhiidhiga dadka, ha ka daayaan. haa, xildhibaanada caadiga ah baa salaamaya. wasiiradu min fadlakum idinku waxaan idinka codsanaynaa gudba. wasiiradu ha gudbaan, iyagu ha baxaan. bar waa la joogtaane wasiirada, wax salaamaysaana baxa idinku, hordo ka baxa hordo.